golaha wakiilada ee somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen lix ka mid a xubnaha komishinka doorashooyinka somaliland. Ansixintaasi kadib labada xisbi mucaarad ee ucid iyo wadani ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo kulan wada jira ku qabtay. Kulankaasi oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka wicid. Waxaana iyagoo kulankaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen, maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la dul dhigay, si qasab oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Soomaaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u bareeday inuu dimuqraadiyadda Soomaaliland gowraco. Xaafadeed mowqifka rasmiga labada xisbi ee mucaarid, labada xisbi mucaarid ucid iyo wadani ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Soomaaliland, ugu horreyn waxa aanu shacabka Soomaaliland sharafta leh waxaan u sheegaynaa annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka isla markaana bulshada Soomaaliland u soo martay dariiq dheer oo ay ku baxday waqti iyo hanti umadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda kulmiye ay godbeer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee ucid iyo wadani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoodi lahaayeen. Haddaba kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda kulmiye ay baal martay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, isla markaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, isla markaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee kulmiye, markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Soomaaliland ku soo caanamaashay, isla markaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambeyn waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.